saaxiibkiisa xaafadda Soomaaliya, Allaha u naxariistay Abwaan Badal Jaamac Xirsi, ayaa saakay aroortii waxaa loo gelbiyey gurigiisii rasmiga ahaa. Koox hubeysan ayaa xilli afur ah oo ku beegneed xalay waxa ay ku dileen gudaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana lagu aasay islaqabuuro ku yaalla degmadaasi. Dadyow aad u fara badan oo isugu jira mas-uuliyiin, saaxiibo iyo helada marxuumka oo ka qayb galay aaskiisa ayaa ku sagootiyey salaada janaasada, waxaana tacsid tiiraanyo leh ay ka direen geridiisa. Innaa lillaahi wainnaa ilaahi raajicuun, innaa lillaahi wainnaa ilaahi raajicuun. Maanta halkan waxaan aas qaran ugu samaynaynaa nabadoonkeennii Nabadoon Badal. Runtii ilaahay baa mardhintaa, nin waliba oo adduunka ku nool koonka joogaayey waa xaq geeridu, waana la dhimanayaa, waana la dhiman doonaa, waana la dhiman jiray. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan eheladiisa, qaraabada iyo ehelkii uu ka baxayba, waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, isagana naxariisi jan Allah ka waraabiyo, gadaashiina Allah inama fidimaayo. Xaqiiqdii waxay la tahay maanta Badal wuu baxay, nin walibaana dariiqii Ilaahay ugu talagalay ee xaq ahaa unbuu marayaa, dariiqan buuna maray, dariiq kale uu ka bedelan oo uu maray ma jiraan. Waxa weeye sababta iyo ajashu innaga unbaa u magabixinayne, ruux waliba wixii meesha uu ku baxayo iyo wuxuu maraya ee uu ku baxayo waa wax qoran oo Ilaahay xaggiisa ka qoran weeye. Marka hore, Badal Jaamac Xirsi, Allah u naxariisto, waan ka tacsiinayaa ehelkii uu ka tegayna, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ummadda Islaamka ana dhammaanteed, waxaa la wixii yaqaano Islaamana, haddii Ilaahay ka dhigahayo, waxaan ka codsanayaa inay usoo tacsiyeeyaan. Halkan waxaanu ku aasnay walaalka iyo marxuumkii xaqudirirka ahaa, saaxiibu iimaanka ahaa, wadaniga ahaa Badal Jaamac Xirsi, oo si kadis ah ajashiisii ay u timi, niman dhagar qabayaalana ay dileen. Waxaan filayaa ninkan nasiib badan ma uu jiraan u malaynayaa, bishii Rabadaan isagoo beytkii Ilaahay ka soo baxay oo dhowr xaboo timir afka soo gashaday, Ilaahayna la soo munaajooday, ayay albaabka u istaageen. Marka dad badan baa hortii dhintay, isaguna wuu dhintay, annaguna waa dhimanaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahaa balaayo laba qada iyo bakaylo tallaabsan iyo baqal ilmo wadata midna lama arag. Badal cidna beer kamuusan gelin, guri reera leeyahay ma weerarin, gabar Soomaaliyeed kuma xadgudbin, xaq nin leeyahay muusan qaadan. Wuxuu ka hadlayay Muxsin buu ahaa, dalka Soomaaliya ummadda ku nool ee 30 milyan lagu qiyaaso markii laysu geeyo, dantooda iyo wanaagoodu ka hadlay. Laakiin dhibka jiraa qaacidaha waxay tiraa man dakhala baytusu laa yaslim. Dhibka jiraa wuxuu yahay ninkii wanaagga ka hadla oo ummadda wax u sheega, yacnaha maaragtay lama ogolo dadku ka dheeraadaa laleh, wanaaggaan la ogolayn. Nin walbana waa dhiman hayaa, khayru khalqillaahi baa ka tegay tan. Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf ayaa waxa uu sheegay in ay baaritaano ku hayaan dilka marxuumka. Gerida Abwaan Badal, runtii waxaan lana Ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiyo, gacanka ka xaq daran baa dishay xilli bil Rabadaana oo soomana oo saaima oo masaajid beytka Ilaahay uu ku jiray ayaa lagu dilay. Waxaan lana naxariista jannada Allaha ka waraabiyo. Runtii qofkii beytka Ilaahay ka xishoon waayey oo beytka Ilaahay qof sooman oo saaima ugu galay, aakhiri adduun midna xuma yaallaan. Runtii waa geeri aad u xanuun badan, waana ka tacsiinaynaa ehelka iyo qaraabada ummadda Soomaaliyeed, waa ku tacsiinaynaa. Laakiin waxaan cadaynaynaa Abwaan Badal gacantii dishay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in lagu tegi doono Ilaahay idankiis waqti dhow. Raadan haynaa, xogaan haynaa, informationa haynaa, waana ku tegi doonaa. Waxaan u sheegaynaa ciddii gacanta geysatay inaysan naga dhuuman doonin, naga hoyan doonin, nagana harsan doonin haddii Ilaahay raalli ka noqdo insha Allahu tacaala. Godkay galaan aan ugu geli doono cid kasta ay noqoto ee meel kasta nala gashana, aanaan ka hari doono Ilaahay idinka sidii Ilaahay. Abwaan Badal Jaamac Xirsi ayaa ka mid ahaa nabadoonnada ku nool Muqdisho ee sida weyn ugu oleynayay nabadgelyo iyo xasilooni siyaasadeed oo ka hirgasha Soomaaliya, isaga oo had iyo jeer u duceyn jiray dalka iyo dadkuba. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus.
xirmada cusub ee 25% waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 110 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha